magaalada ciilif weyn ee galbeedka gobolka sanaag waxaa ku qulqulay wafdiyo ka socda mucaaradka iyo muxaafidka iyadoo ay beelaha habar jeelo halkaas shir ku leeyihiin ay kaga arinsanayaan murashaxa ay dhisayaan 2024 ee codkooda siin doona waxana barbar socday qorshaha kanin nabadaynta laba beelood oo halkaas dhowr jeer isku fara saaray shirkani oo ay hoggaaminayeen boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmad oo Sultan Saciid iyo madax dhaqameed kale oo ka soo jeeda deegaanka Habar Jeelo ayaa halkaas waxa ka muuqanayay xubnaha ugu sareeya gudida beelaha Garxeejis iyo mucaaradka xubno ka tirsan kuwaasi oo iyaguna shirkaasi qayb ka ahaa iskuna dayayay in ay saameyn ku yeeshaan go'aanka ay beelaha Habar Jeelo gaarayeen ee ku dhisayaan musharax madaxweyne ee 2024 shirkan ayaa ila wareediyo ay xogogaal ka heleysa waxa ay sheegayaan in maalinimada berito uu ka soo baxayo warmurtiyeed uu deegaanku ku cadeynayo codkiisa iyo cududiisa meesha ay ku biirinayaan hadaba maxaa laga filan karaa kulankaasi ka socda magaalada ciilif weyn ee galbeedka gobolka sanaag warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa madax dhaqameed mas-uuliyiin sarsare iyo siyaasiyiin ayaa ku qulqulaya magaalada ciilif weyn ee galbeedka gobolka sanaag halkaasi oo ujeedka ugu horeeya uu yahay labada deegaan ee ood wadaagta dhowr jeerna isfara saaray in laysu laab xaado iyadoo ishaynta labadan beelood la soo afjaraayo haatan waxaana calanka u sido qorshaha nabadeed boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmad iyo madax dhaqameed kale iyadoo ay halkaasi ka soo muuqdeen xubnaha ugu sareeya gudida Garxeejis oo iyaguna ka mid ahaa nabadaynta labadan deegaan hase yeeshee waxa barbar socda qorshaha kani shir saameyntiisu aad u ballaaran tahay oo deegaamada Habar Jeelo ay kaga arinsanayaan musharaxa madaxweynaha ee ay codka siinayaan iyadoo doorashooyinka Soomaaliland ah ay maalmo yari ka dhiman yihiin shirkani oo uu sheegay boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmad inay furaha madaxtooyada ku siin doonaan labada deegaan ee haatan ku loolamaya mid ahaan ayaa si weyn loogu dhigtaagaya waxana ila wareediyadu ay sheegayaan inay ku qulqulayaan halkaasi xubno miisaan leh oo mucaaradka iyo muxaafidkaba iskugu jira oo masiirka deegaankani uu kaga arinsanayo madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliland doonaya inay saameyn ballaaran ku yeeshaan waxana ku dhexmaraya hirdan xoogan xisbiyada kulmiye iyo wadani magaalada ciilif weyn ee galbeedka gobolka sanaag saacadihii ugu dambeeyay ayaana si weyn loo shaaciyay in halkaasi ay ku go'aaminayaan beelaha Habar Jeelo hoggaamiyaha ay ka dhex arkaan masiirka mustaqbalka ee Soomaaliland codkoodana siin doonaan 13 Noofembar ilaa wareediyada hoose ee ay xogogaal helayso ayaa sheegaya in boqor Buurmad oo shirkani hoggaaminaya uu u janjeero dhinaca madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye halka ay ila wareediyo kalena sheegayaan in xulxulasho iyo xuraan hoose ay sameeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani intii ay ku sugnaayeen gobolka sanaag taasi oo beddeshay mowqifkii siyaasadeed ee boqor balse si rasmi ah looma xaqiijin karo qodobada iyo go'aamada ka soo baxaya shirkan maalinta berita ila wareediyada qaarkood ayaa sheegaya in aan la shaacin doonin masiirka iyo mowqifka dhabta ah ee ay deegaamadani ku heshiiyeen maadaama mucaaradka iyo muxaafidkaba ay ku jiraan siyaasiyiin cadcad oo ka soo jeeda deegaankan kuna loolamaya codka beeshata hase yeeshee si hoose ay go'aan u gaari doonaan kaasi oo ay ku dhisi doonaan musharaxa ay iyagu isla qaataan wixii wararahi ka soo kornana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.